sanad kasta bisha Rabadaanta telefishanka Star iyo qaar ka mid ah dadka ka ganacsada tagaasida magaalada London ee dalka Ingiriiska waxa ay iska kaashadaan sidii ay afurro iyo raashinka ay ku soo milahaayeen u gaarsiiyaan dadka tabaaleysan ee danyarta ay ku dhaqan magaalada Hargeysa gaar ahaan xaafadaha danyarta telefishanka Star waxa uu raashinkaasi gaarsiiyay qaar ka mid ah xaafadaha magaalada Hargeysa gaar ahaan xaafada Sheeda iyo xaafada Qunyardaga oo iyagoo ku yaala magaalada Hargeysa qaybinta raashinka oo aanu qof qof u dul istaagnay intii la siinayay raashinka tirahaan iyo inta cadadka la siinayayba waxa uu dhacay sida tan ee dawdayaal kani waa barnaamijkii afursi walaalka oo telefishanka Star ay u soo wakiishaan niman taksiilayaal ah oo ku nool dalka London kuwaasi oo walaaladooda Soomaalida ah ugu tala galay inay bisha Rabadaan walaaladood gaarsiiyaan afurka waan yar oo kamid ah qoysas aanu gaarsiin doono oo qofkii ugu horreeyey hooyo waxaa lagugu talagalay in aad afurka iyo bisha Rabadaan raashinka inaad ka gudoonto qolada aad soo wakiilato tawdaya raashinka kala duwan oo ah bariis, sonkor, daqiiq iyo timir waa qoyskii labaad ee afur walaalka oo telefishanka Star iska kaashadeen dadka walaalaha ee ku nool magaalada London kuwaas oo ka ganacsada baabuurta taksiga walaal waxaad u sheegay magacaaga iyo ducada kelmadda ducada dadkaas miisaanka xasanaadka Allah idinku kabo magacayga aniga oo khadre siyaada Allah miisaanka xasanaadka Allah idinku kabo jasaaka Allah khayr dawdayaal barnaamijka ayuu ku gudaysturnaa weli afur walaalka waa qoyskii saddexaad oo aanu gudoonsiinay intii in leeg oo saddexda itemee kala duwan afarta itemee kala duwan timirta iyo bariiska iyo sonkorta iyo daqiiqda magacaaga oo la sheeg iyo adigoo u mahad u ducaynaya dadka muxsiniinta ah ee dadka asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu magacaygu waa Nimca Cali waxaan ku dhahdaa walaal waad mahadsantihiin waan inuu soo gaadhay maxaan ku dhahdaa alaabtan soo gaarsiiseen aad iyo aad baad mahadsantihiin halkaad ka soo saarteenna waxaad ii baryaynaa in ilaahay wax khayr qaba idinku bedelo aad iyo aad nood mahadsantihiin walaalayaal dawdayaal intana waa qoyskii afraad degan xaafadda Sheedaha magaalada Hargeysa waxaanu weli ku guda jirnaa dadka aanu gudoonsiinayno dadka walaalaha taksiilayaasha degan dalka Ingiriiska raashinka ay u soo kiisheen bisha Rabadaan maamulka telefishanka Star Fardus Ibraahin cilmi baa la yidhahdaa waxaan leeyahay walaalahay waxay noo soo direen weyna soo gaadhay waana waxaan ku si fiican baanay hawsha u soo dhamaystireen dabeetana baahida xaafadda kullitu way iska badan tahay intaa ku ekaan mayso waan u soo mahadnaqaynaaye ilaahay khayr haydi ka siiyaan leenahay halkaad ka soo saarteen ilaahay wax khayr qaba haydin qoyskii shanaad maamadan oo ah qof wayeela waxaan ku wareejinay waan idinka mahad celinaa walaalahay halka ka soo saarteen ilaahay wax khayr leh idinku bedelo maasha Allah waad mahadsantihiin walaal Allah idin barakeeyaan idin leena wayna soo gaadhay alaabtaadna keentay walaal si wanaagsan waan idinka gudoon dawdayaal qoyskii toddobaad ayaanu haddana gudoonsiinay raashinkii la afur walaalka afuri magacaagu saddexan iyo asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu faadima xasan eedan baa la yidhaahdaa way soo gaadhay deeqdaad soo gaadhsiiseen idinkana allah idin barakeeyo caafimaadka alla idin daayo dambigiina iyo kii waalidkiina allah ha dhaafoayaal sida arkaysaan waa qoyskii sideedaad ayaanu hadda gudoonsiinaynaa magacaagu saddexan iyo magacaygu waa hibe xirsi alxamdulilah waan qaadanay ilaahay halkii aad ka soo saarteen waxbedel khayr qaba idinku bedelo dawdayaal hadda waxaanu taaganahay xaafadda Qunyardaga waa qoyskii tobnaad annagoo telefishanka Star iyo walaalaha muslimiinta ee afuri walaalka bisha Rabadaan dalka London tagaasida ka ganacsada oo iska kaashanayeen waxaa telefishanku raashinoora kusoo qeybiyey maanta xaafadda Sheedaha iyo Gantaalaha waa xaafaddii tobnaad magacaaga hooyo sheeg oo gud raashinkan oo lagu keenay waxay doonayaan dadka kugu soo inay ku gudoonsiiyaan inaad u ducayso oo ka gudoon ilaahay ha barakeeyo ilaahay idankii wax khayr lana la siiyo ka gudoon
خيرنا الله يدسي waxaa sidoo kale telefishanka Star macaawinooyinka raashinka gaarsiyay qoys danyar aha oo daadadkii xalay ay ka qaadeen waxa la wixii ay haysiyeen cunto iyo wixii ay xiranayeen dareenkeeda la wadaagtay telefishanka Starna waxa hadalkeedii kamid ahaa yaala xaafada qoyardaga oo qoyiga Hargeysa xaafadaha dhinaca Hargeysa kaga beegan qoyiga ay tumada ama ala waxa hadalkaasan waa xaafada raashinkii uu yaalay gaar ahaan Sokorti oo qoyday waxaa guud ahaanba dhammaanba uu qaaday dadku raashinkii iyo agabkii kala duwanaa ee guriga oo hadda banaanka la soo dhigay iyo wax uu qaadayba arrinta xusida mudan ee sida gaarka ah loo tilmaami karo waxaa ka mid ah shahaadooyinkii dugsiyada sare iyo jaamacadda gabadhan carruurta ay dhashay oo agooni ay ku dhigan jireen ayuu dadka qaaday ilaa hadda oo aan la haynin waxaana ay ka codsanaysaa xukuumadda iyo cid kasta oo wax tari karta in ay arrinta iyo wixii kale ee macaawinooyinka ay wax ka taraan daawadayaal telefishanka Star waxa uu xaafadan soo gaarsiiyay xoogaa yar oo aan badnayn oo raashin ah saddexda item ee kala duwan oo telefishanku bisha Ramadaan uu bishan oo maalmahan oo kale uu soo gaarsiiyo dadka barnaamijkan oo la magac baxay afuri walaalka waxa iska kaashaday telefishanka Star iyo taksiilayaasha ku nool dalka London oo soo kaashanaya telefishanka Star ayaa caawimada yar soo gaarsiiyay oo ugu horreysay hooyo magacaaga iyo bal waxa aad fariinta baaqa aad u jeedinaysaa xukuumadda. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waad mahadsantihiin dadka intana soo gaarsiiyey, warshayaashana way mahadsan yihiin. Waxa weeyaan waxaanu u diraynaa inta maanta na gaadhay waa halkeeda wayna dhaaftay laakiin waxa ma soo socda nagaga sii daran marka waxaanu ka codsanaynaa xukuumadda iyo dadkiina wax noo qaban karaba daadadka soo socda sidii moos la nooga dhigna ana waxba na iska qaban karin waliba aanan moos iska xajin inta moos isku doonaysa in la dhigo amba shubab oo kale lagu xiro marka hadii la yiraahdo sidii wax waa la nooga caawin lahaa xukuumadda ilaa madaxweynaha wasiirada cid kasta waxaan ka codsanaynaa sidii dhulka wax la nooga qaban lahaa laagta weyn wadadii baa naga gooday meel biyo noo soo maraan ma haysano inko waa diga arkaya hadii halka aanu dirno oo booyo dirno oo kale meel noo soo martaa ma jirto biyihii xalayd ay wixii aan meermeerinay maanta dhoobadii iyo wixii baan ku dhameynay diharaad baabanaan horta maanta maanta ku xigta ku gaadhayba oo maxamed jawhar iyo farxan haashi telefishanka Star xaafada qoyardaga magaalada Hargeysa.